بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها كوالا حسبي أكل مير مشاهد محمد كاين أحمد قدوميها اللواد أحمد عبد الدارة وزير كيجي وراءن وضع شغين شرني وزير عبد العزيز محمد صمالة قدوميه عن كاها هو دري كروا هي قرن كشمريدة سوال الآن قرتي صاحب كي أحمد مؤمن سيد وحي اللي قروا هي كل مية قرتي مفعت سوال الآن محمد علي بلا سلادين ته شيف عاقل لذا سلابين بدنا وسويرة ولا هكذا ما أنت جوكته وابتغي الحمد لله هركا عيو شيف عاقل لفر بدن بها جولة ما انت قدوميه قول كتوكدير مستر رماح حل بانا دا تدوينها شرفت لي عقاشة يا هواك شرفت لي يا دلي يرادة شرفت لي بيشا قلبيتك برعوية قبل كتقدير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كوني يا الله بغل كوني يا الله بغل يا سبيت كرسي ايا هلك جوغو بوحا وحان هلك كو هيا وان كوره ما بحين سانو سو غلاي انت اين كبلان با دبد جوغتا او كبوسدي هولكي اوغو ويدا magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco waa wax ilaahay loogu mahadnaqo ayaan leenahay alxamdulillaah ayaanu leenahay waanu ku sugnay maalin inay tan waati ugu horeysay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mujaahidka indhihiisii u beelay inaynu cisi iyo sharaf ku noolaano cabdiraxmaan al-xuseen oo ragii xafladda soo qabanqaabiyey ah oo ragii wadani maal iyo muruq iyo maskax ba geliyey ah ee arkay inaanay talo meesha ku jirin ee arkay inay talo ku jirto ee arkay dhismaha wadankan inuu ku jiro xisbiga kulmiye iyo mujaahid muuse biye cabdi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo ayaan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay axmed yuusuf iyo guddida qabanqaabada hadday mubaarak yihiin iyo hadday cabdiraxmaan yihiin iyo raggii dhalinyarada aanu wada shaqayn jirnay ee xudumiyaha ka mid yihiin ee maxaa ku dhahdaa ee gobolka Togdheer nabadgelyadeeda qiimaha badan la ka qaatay si aan ilaahay loogu mahad aan ugu mahadnaqayo ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana war waxa weeye xisbi walba saddexda xisbiya ee kulmiye saddexda xisbiya waddanka mid walba waxaa ku soo biira dad cusub maalin walba ilaahay tafood ku tegayo laakiin waxaad ku garanaysaa in la kala tegay xisbi walba wuxuu leeyahay aasaas iyo sal buu leeyahay wuxuu yidhi meel maxaa u dambeeyeyo dhowrkaa kule qaarna dabadda taagan yihiin qaarna gudaha hoolkan ay ku jiraan ee kaafi mujaahidka iyo cabdiraxmaanay iyo axmed yuusufay ku jiraan ayaa ugu dambeeyey xisbiga wadani waa laga sii socdaa waxaa looga sii socdaa waxa weeye qorshaan jirin qorshahoodii wuxuu noqday musharixii xisbiga wadani waxa uu noqday anagu waxaan idiin wadnaa nin mujaahid horta ma fahanteen nin dalkan xabada u soo dhigtay aan idiin wadnaa waxaanu idiin wadnaa waxaanu idiin wadnaa adduun wasiir dalkan ka soo qabtay waxaanu idiin wadnaa nin xisbiga kulmiye u soo samray waxaanu idiin wadnaa nin hogaamiyaha hogaamiyada hogaaminimada lama bixiya ma fahanteen waryaahe xirsi xaaji calimo maxamed ayaa hogaamiyaha baa la yidhi oo cirka muxuu noqonayaa hadee markaa waalada war ka waramaa may fahamaysaa muxuu noqonayaa cabdiraxmaan xireynaad erkay markuu hogaamiye nabada bixiyu inaa cirsi xaaji calima hogaamiyaha isagu muxuu noqonaya waa guddoomiye soomaaha anagu haddaba hogaamiyihii ummadda jamhuuriyadda somalilan oo ah mujaahid muuse biixi cabdi ayaanu idii wadnaa somalilan ay horta ogaada maanta runtii waa maalin weyn oo gobolka Togdheer ku weyn oo jamhuuriyadda somalilan ku weyn
ومالنا نكذا قاعدين وحي قبيلة دواهيد ومالنا نكذا قاعدين إذا قرر كجمهورية الصومالية رسكت شدو ومالنا نكذا نكذا قاعدين نكذا رجعينه واردلك يا أطلين كرا يا نسي كرا يا دفاع كرا ويقتل الحمر وحك صلا يا صدع شكور بدعوين الصومالي ولا يا دولة الصومالي لا روش قيسا أي قوش معقول هذا قوش الصومالي لا قبطة وحي عدائنا سا قلبات كبروه عدائنا يا وحي حسب قولي هيركون وحاو قسوا وريقين وحي دولي يا نندل كان دفاعة نندل كفر ما اتشاو وشاو هذا من فرما وجه الله الله من حبنا وصوق علي من مجاهد محمد كاينوك الله رجع اي دوليا ادل كان اني تاي انيق صوح انيق ديق يا عروتا يا ريال صوري اي اي اللي دوليا ادل كان بقى وحن لي فرما جو صاحب تيم سوير فريسو مسبح عبد الله صوص احمد محمد سيلاي سيا بدريا قرك جمهوريه الصومالي لاند وقت والبا وقت جيدا يا الله محاكنا ذا يا الله دوبا وحان ليه إله رقامو إله هود إله هرقيسة وحانو مليري هدي قاشاما لقى فوتين لها إيو إله دنودنا قدومي دروخسي بحال قافرنيا قام يومو فوت كاسمون بوس الله وصوما وانو قرارينا ماشو تيلا هي ماشو مريو وينو قرارينا ولا لي روحان ليه وحان ليه وحينو دورنا وحينو دورنا إلى ندورنا رق أمسن دستور كأي الشرع كجمهورية الصومالية وحو ذلك سويا يا مالمهن ووحا قرر كجمهورية الصومالية قاضي كرين وحا إليهين وربنا هذا كان يستر وحا إليهين وحن عقلي جاي نقاضي كريم ماذا هو إنها جمهورية الصومالية بين هذين هكوا رأي عيدا ماذا ما أنت دور شرطة كم يشكر كجمهورية الصومالية وهو يدور إني ودي مبابين أيام قرني ودي إني مبابين أيام دستور كإني مبابين أيام وحن كوشي لي مبابين أيام وحن هذين كدي لي أنش حياة صحافة ما ندو عداني وسيرك وفافين تياهي لا ودي حمنا ودو مقعابة يوم أقولين وردة wasiirkii ina xigaal saasu ku soo dhaqmi jiray warfaafintu wasiirkii daariyaale ee warfaafintu labada xubood kulmiye maanaan oran waa ya sharci baa jira nidaam baa jira maanaan oran cadaani ma ilaahay ma dhigay ilaahay haduu dhigay laba cadaani uu keenayo ashaxa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ilaaliya siduu siinayna dad musharaxiina uu keenay laakiin xuquuqda xuquuqda wasiirka هدو عداني يا هدو نكلي هاي ورد حس بمقاضه ورياك الوقت ما يروح فان سنين مياني وغيري ندل شرين هاي مياني وغيري ندل لحي الله ما تنسى النظام تضمي الله ما تنسى النظام بارك كقوي ولا حبر يونس ولا حبر شعره ولا حبر أور ورقر عني ماذا كوي ولا عرب سداد ريشك سعاد يا هرتي يا سمرون يا إنتي لا تري يا جبوي أما بحق كل هاي موسى دري قال كم جمهورية الصومال لا وامد دولة الصوب هذا وامد دولة أسرة ذلك ترى هذا قمر إسا من حق شرة في هالسنة دولة دي ماذا إلى أوصاف ما قرن ما ذو حيط هاي إلى أوصاف ما دي كو صعد هاي إلى أوصاف ما مجاهدين توسط قاسن إلى أوصاف ما شروع ذا نستطيع إلى أوصاف ما ذلك نيادات كانوا وح صوبري وحان هما إن كده يرتهي كرسي قاسم ده حويل إني بدو فما إنسان وحيا مسيين وحيا مسيين وإليه أو وحيا نار محاك له رأي أرجو وحيا نار مقالة يتهي ووحيا بها اللي محاك له هذا الشيء كله وأنا ما كأكله محكمة ده سرية جمهورية سومن لر ما من سنين وأنا ما كأكله ما من سنين صفر صوصاية تيجا أما dadka ka umada u dhaxeeya ee ah maxaa ku raadaa ee bulshada rayidka ah wariyada aaminaysa markaa maxay suu baad aaminaysaa wariyadeed ma maqlaysaa markaad maxkamada diido oo madaxweynaha qaranka u soo halgamay diido oo aad maxaa ku raadaa wixii sharciga ahaa diido Cabdiraxmaanow waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa
dalkan maanta wuxuu marayaa maalin maalintu jamhuuriyadda Soomaaliya dad badan baa yiraahda waqti xasaasi ah lagu jiraa dad badan baa yiraahda waxba jira war waxaas waa khuraafaad iyo waxaan waxba ka jirin dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland doorashooyin badan buu soo galay ninka kursiga ku fadhiista Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ilaahay cibrigiisa haddaayo caafimaadna ha siiyo weyne sideetan cumruu kaga tegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaan hubaa oo aan shaki ku jirin hadduu nin qof uu ku helo qof hadduu qof ku helo waxaan qabaa ninkaasu baa kursiga ku fadhiisanaya waxaan leeyahay qodobka ugu weyn ee jira waxa weeye inaynu nabadgelyada ilaashanno war waxaan leeyahay dalka ha loo tuuray iyo dadka xirsi xaaji cali xasan in dad fara badan isagoo la hadlaya waa hogaamiyaha wadani ayaa maalidawad wuxuu yidhi nin mujaahida oo crash la yidhaahdo ayaa waxaa tooriyeeyey niman xisbiga kulmiya soo diray xaashaa lilah war xisbigan waxa uu ka koray xisbigan waa xisbi rag ninkii sameeyey aasaasay uu dabadiisa joogo intii mujaahidiinta ahayd ee la samaysay ay maanta ku wada sugan yihiin in alla intii kaadiriinta ahaa xisbigaa joogay majoritigoodii 99% ay joogaan ilaa uu hadlay ninkii mujaahidka ahaa oo uu yidhi xirsiyow fidmada waddanka ka daah fidmada waddanka ka daayo ninka toorida aniga ii geliyey nin kulmiyana shuqul ku leeyahay maahee nin aanu ilmaadeernahay oo aanu iskhiyaysu qabannay buu ahaa war waxa weeye fidmada waddankaa laga daayo nabadgelyadeenna inaanu ilaashanno weeye khuraafaadka iyo dadka baqdinta la gelinayo waxaa la yidhi orgugu maxaa ku dhahdaa baroorta orgiga ka weyne ma waxbay soo wadaan aynaan garanayn waa inaynu ka feejeegnaanaa waa inaad ogaataa xisbi walba reer waliba inuu ku jiro xisbi walba inay dadka jooga hadday dhalinyaro iyo hadday caruur yihiin iyo hadday waayeel yihiin inay cid waliba ku jirto inaanay dadka baqdi geline ay aaminaan maxay aaminaan hadday waxay arkaan ummaddii oo sii socotee ummaddii oo xisbiga wadanisaa uga sii shubmaysa ayay arkaan hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay waxaa inoo ballana intiinaa maanta kumaankubka ee halkan ku sugan intaynaga maqan baynu raadinaynaa intaynaga maqan hadday xadka joogaan iyo hadday burca joogaan iyo hadday ood weyne joogaan iyo haddaad garanayso hargeysa iyo ceergaabo meel alle meeshay ka joogaan iyo hadduu saaxiibka iyo reeraha kale yahay waxaad ku soo dabaalaysaa xisbiga kulmiye foodkana waxaynu u diyaar garoobaynaa maalintaa noofambar 13-keeda biidmi illaahi kariim in mujaahid muuse biixi cabdi uu dhaarta qaato oo yidhaahdo ilaahayow waxaa igu baahda ballana inaan maxaa ku dhahdaa ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sharcigeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba aan difaaco sababa sidaa iskuma raacsanin soo xisbiga kulmiya taageeri mayno soo xisbiga kulmiya u shaqayn mayno soo mujaahid muuse cabdillaah horgeli mayno soo mujaahid maxamed kaahin cabdillaah horgeli mayno soo mujaahidiinta inaga hooseysa u yirin mayno السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.